munaasabad lagu xusayso markana lagu weyneynayo sanad guuradii 20aad ee ka soo wareegtay markii ay adda African Relief Committee ay bilowday u gargaaridda dadka goomaha ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Si warbixinta warkan inoogu hayo wariyeena Idris Bershia. Nolashani daaranayd xuska sanad guurada ka soo wareegtay xilligii hay'adda Africa Relief Committee ay bilowday taakulaynta goomaha oo hadda laga joogo muddo 20 sanadood ayaa lagu qabtay xarunta goomaha ee dawladda Kuwait ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Madashani waxaa ka qayb galay oo goobjo ka ah gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliland ahna murashax madaxweyne xisbiga Wadani, wasiirro tiro badan, mas'uuliyiinka kala socday hay'adda Al Rahma Khayriya, waalidiin iyo marti sharaf tiro badan. Madashani qurxoon ee sida weyn looga soo shaqeeyayna ayaa intii ay socotay waxaa lagu soo bandhigay nashaayid iyo bandhigyo kala duwan oo ay soo bandhigayeen ardayda farsamada gacanta ka barata dugsigan iyo goomaha ee Kuwait. Ugu horeynba waxaa madashada furay kana hadlay Ibrahim Yuusuf Goore, gudoomiyaha geeska Afrika ee hay'adda African Relief Committee, kana waramay waxyaabaha u qabsoomay hay'addaasi. Waxaa laga yaabaa inay hay'addu maanta mashruuc sameyso, mashruuca 2 bilood, 3 bilood, 5 bilood ay ka shaqeyso, laakiin waxaan ii sheegayaa ururku siyaasaddu dejisa waxaa ka mid ah hadday timaado maanta oo la yidhaaho akhuna Cabdicasiis Alkandari, akhawaatul karaam alkarimaat, hadday yidhaahaan nafac aydiina bihada mujamac وإلى أن لا مركبة تغيسينا أتاك واحد وصل ميسان بانا يسانا واتا بيرتي بان نوتا الله اسكول كي بان نويا الله فرصاني كعطا نوتا الله بيرتي بان نوتا الله أختار كي بان نويا الله كوانا كوي فاقصرينا ما أنت الحمد لله وحان سوقانا بغول كي وتطبات ما سوقانا إن شاء الله تعالى وحان دولنا لنا كم مارانا سنة كسوس على geestooda waxa madasha ka hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ubadkooda dhigtaan maxaad kani agoomaha ee Kuwait ee marti sharafti ka soo qayb gashay munaasabadani. جئتكم من دولة الكويت التي توجتها الأمم المتحدة مركزا إنسانيا عالميا ولقب أميرها حضرة صاحب السمو الشيخ صباح الأحمد الجابر الصباح بلقب قائد العمل الإنساني. وحنو قدر إلا إن إلهي وقدر إنسانك حسناتك إن شاء الله بإذن الله كان أبا المريض أبا المريض فضنا وكبي قد جزاكم الله. Mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ee hor kacayaan raxan wasiirra oo madasha hadalka iska daba qaatay ayaa u mahad celiyay dawladda Kuwait iyo hay'adda African Relief, ugana mahad celiyay ka qayb qaadashada taakulaynta carruurta goomaha. Waxyaalaha uu soo kordhiyey imaacadan ama muxaafirada ee mujamacan oo runtii arkaysay inuu farsamayaqaano fiican ku saaray, taasoo dareensiinaysa haddii aynu farsamada ka shaqayno inaan wax badan aynu tari karno haddii Alla yidhaahdo. Anaa garanayo agoonnimada ku soo koray waxa weeye waa arrin mucjiza. Ilmuhu markaa bihii isagoo yaroo dhinto dareenka ku jira iyo sida uu dareemayo ku aabiyaasho nool yihi waa arrin aan halkan lagu sheegi karahay. Markaa runtii cid kastoo garab gasha gacan qabata u adeegta u tudha u naxariisataaba waxa weeye abaal iyo sawaab janno ay abaalkeeda tahay buu helaya. waxaan u jeedinayo muxuuha lajna telefiqa Kuwait iyo dowladda Kuwait oo run ahaantii iyo hay-aadkeega khayriga oo aad iyo aad muxuuha isugu hawlay ka muxuuha dhismahan iyo muxuuha xarunta weyn ee muxuuha maanta loo dabaaldegaya 20 guuradeedii ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Gudoomiyaha geeska Afrika ee hay'adda khayriga ee Al Rahma iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdilaahi Ibraahin Habane oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa waxay yiraahdeen shamsa allatii ashraqat alaykum hadha al-yawm hiya nafsu ash-shamsa allatii ashraqat ala sayyidina Adam alayhi salaam. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay ee raallimu ka noqon inaguna raallima ka nahay Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland ahna murashax madaxweyne ee xisbiga Wadani oo gabagabadii madasha soo gunaanaday ayaa waxa u mahad celiya hay'adda khayriga ee African Relief iyo dawladda Kuwait. Kuwait dayna sawir qabno mashaariic badanna way gelisay wadanka. Waxaan idiin sheegaynaa in shacabiga reer Soomaaliland abaal badan idin hayo.
ilaahayna ajar idinku bedelo wixii aad samaysteen wanaagsanaa. munaasibadani ayaa gunaanadkiina ku soo idlaatay farxad reyn iyo jawi degan. waxay jiruus Cabdilla Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta Kuweydiga Hargeysa.